بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. إخواني waxaan rabaa inaan qiso kale idin la sheer gareeyo qisadaas oo iyaduna masaajidkan hadda aan joogo Abubakar Islamic Center oo Washington ka dhacday. Qisadana waxay ahayd maalin maalmaha kamid ah maalin Jumco ah aniga oo ururinaya fundraising iyo tabarucaad oo ururinaya masaajida muslimiintu ku leeyihiin wadankan ayaa gabdhaha masaajidka kamid ah baa lacag bixisay marka waana loo duceeyay. gabadhii markii lacagtii bixisay loo duceeyay ayay baxday shaqay aaday habeenkii 11 habeennimo ayay shaqadeeda ka soo baxday iyadoo soo socota jidkuna oo xiran yahay laydku ka xiran yahay red oo yahay ayay gabadhii soo gashay jidkii oo xiran boolis baana kala haa oo markaa maray qadarka Ilaahay booliskii bay xitaa ku dhici gaadhay kadib markii ay booliskii u arkay uu ku shitay gabadhiina way istaagtay wuu soo daba istaagay waxay tiri hadal cajab badan waxay tiri ninkii soo wali soo degin maanta sadaqaad baan la baxay dadkii muslimiintaana way ii duceeyeen wallahi way ku dhaaratay inayna suuragal ahayn aniga iyo booliska saacada aan gabadh muslimada kaliya inuu halka igu qabto oo halka igu yimaado wallahi bayna suuroobeen beter waxyaabaha cajabta ayuu hal xibba min ajaa'ib sadaqa waxay leedahay gabadhii wuxuga markaan xalay bay ii waramaysay habeenka xalay ahaabay gabadhaas qisada mar labaad iiga waramaysay waxay tiri markii aan uu soo dul istaagay halkiisii soo joogo muddo dhan ma soo degin aniguna baawrkan ku jiray isaguna kiisii ku jira waxay tiri ilaa 25 minute 25 daqiiqo ayaan ku jiray on la yaabanahay sababta uu soo degi lahaa markii u dambeysay buu soo degay waxay tiri daaqadan furay qalad weyn bay gabadhaasi ay gashay jid xiran oo nalku ka xiran yahay bay goynaysay boolisna waa ku dhici gaadhay marka wuxuu yiri laba su'aalood buu kaliya weydiiyay wuxuu ku yiri are you okay okay ma tahay haabaan ku uribay tiri wuxuu yiri good night habeen wanaagsan waad ka socon kartaa you can go wada wadi kartaa inaad socoto haddaba waxaan soo xusuustay xadiiskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo rasuulku uu yiri dadka ilaahay waxa ku jira dad baa ku jira law aqsama cala allaahi la abarahu balad u fiirsada dadka waxa ku jira dad hadday Allah ku dhaartaan ilaahayna u samafalayo oo baarinimadooda u fulinayo yani dhaartooda u fulinayo been sheegaynin ayaa ku jira oo hadday dhahan wallahi waxaas dhici ama wallahi waxaas ma dhacayo dad ilaahay u rumayn baa ku jira marka waxa kamid gabadhan inay tiri wallahi buna ninkaas suuragal ah inuu soo gaaro ilaahayna kuma soo simin subhanahu wa ta'ala hadaba ayuha alhiba qisadaas waxa aan rabaa inaan message kay bixinayso waa min ajaa'ib sadaqada ajaa'ibta ay leedahay weeye marka waxay gashaa daawo mardaakum bisadaqa waxay noqotaa difaac iyo in qofka dhibaato ku soo socoto ilaahi subhanahu wa ta'ala uga xijaabo waxay noqotaa satr min an-nar naarta in ilaahi subhanahu wa ta'ala xijaab uu kaaga dhigo wajazaakumullahu khayran barakallahu fiikum assalamu alaykum wa rahmatullah